sida oo kale madaxweyne ku xigeenka labaad ee dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya jaale sareeya kaas Xuseen Kulmi Afrax ayaa saaka isaguna xadhiga waxa uu ka jiray dhowr mashruuc oo laga hirgeliyay caasimada dalka ee Muqdisho xaafadaheeda iyo degmooyinkeeda kala duwan lacagta ku baxday mashruucyada uu saaka Kulmi uu ka jiray xadhiga ee magaalada Muqdisho waxay dhantahay 37 milyan 9 iyo 7 oo kun 205 iyo 7 shilinka Soomaaliga ah iyadoo halkaas ay ku heliyeen madaxweyne ku xigeenka labaad jaale sareeyagaas Xuseen Kulmi Afrax intii uu mashruucyadaasi u furayay gudoomiyaha hoggaamiyaha iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga iyo dawladda mashruucyada uu saaka xadhiga ka jiray sareeyagaas Xuseen Kulmi Afrax madaxweyne ku xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah mashruuca ballaarinta wadada isku xirta abaar fiyaada iyo kontroolka balcada bukaan socod ee eegtooyin loo kala hirgeliyay oo laga kala dhisay degmooyinka Kaaraan iyo Cabdilcasiis waxaa kale oo jaale sareeyagaas Xuseen Kulmi Afrax uu xadhiga ka jiray saaka xarumaha xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed loo kala dhisay xaafadaha Heliwaha iyo Beesha u xaracdee ee magaalada tan Muqdisho dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyay beesha wax raacday ee magaalada Muqdisho waxaa kale oo uu jaale kulmiye oo xadhiga ka jiray saaka laanta bankiga ganacsiga iyo kaydka oo laantaasi ay cusub tahay oo ku taala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho jaale sareeyagaas Xuseen Kulmiye Afrax madaxweyne ku xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya waxaa kale oo xadhiga ka jiray 12 kinaal oo telefoon iyo telekis ah kuwa dabada loo isticmaalo ah oo ay leedahay wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta oo saaka ay dhismaheeda la soo gabagabeeyey kadibna xadhiga uu ka jiray jaale sareeyagaas Xuseen Kulmi Afrax.